وتضبط كلو اي دوني دا كوبادا عاقتو ساقباوتينو سامين اي سوميد كميدا عيار يهان دي سومر اي دوني دا كوبادا عاقتا هورا اي اي دوني دا بانونيغا ومعزلاميين هالي ايا ليلا ويكارين قاركو ادنا يكو بيران دا كيلو بدنا كوا كلانا اي دانو هودا دوني ميلا كلا كرادين هال كاي قار كلانا برايا لسو بدلين بلا اون كور بي هايد مركي دوني دو اي لا يابتاي كابا بحين تيو سامي اي توني كورو سوها ميد كميدا هالي ايا دي كوبادا عاقتا اي لغو را عايزان جري دا وشا ديسا تضبط كان وحا كباها سيبا ويل كير هيريس بين ان يستا واي دوني دو كورا حايستي daawashadiisa gaar ahaan Paris Saint-Germain Barcelona ay ay dunida ciyaaraha gumaysiga galiyeen Iniesta waxa uu kamid ahaa mid kamid kuwii dunida soo maray ugu wacnaa lana daawaday maxaa yeelay waxa uu ahaa wiilka reer Spain ee orodka yeestay gaba ku ciyaaray xusuusaha gaarka waxa uu sameeyay sanadkii 2017 markii koobka dunida uu cagtiisa ku geeyay magaalada Madrid ee caasimadda Spain halkaasna loogu aqoonsaday halyey soo halgamay oo aan dhig daadin xusuusta kalena waxay ahayd tii Chelsea uu ku sameeyay koobka horyaalada qaarada Europe Champions League Iniesta kooxdi uu ku barbaaray kuna bulaalay waa uu ka baxay gugii 2018 isagoo u hayaamay dhanka ayaa qaarada kubadeedu hooseysa ee Aasiya Iniesta waxa uu ka tagay sawirro badan oo xusuus leh balse waxaan marna niyada daawadayaasha ka baxayn kana guureynkii garoonka looga dhex dareeray Camp Nou oo cidlaana uu dhex fadhiyay Camp Nou maanta waa la dumiyay Iniesta ciyaaraha waa uu ka fadhiistay dibna u soo laabanaysa hibadiisii gaarka ahayd waxaana lagu naanaysi jiray sawirrihii kubada cagta carabtuna waxay ugu yeedhi jireen Ar-Razam maanta iyo haatana dunidu waxay dhowraysaa ama ay wada sugaysaa Messi iyo Ronaldo kii kaba hordhigi lahaa maxaa yeelay horeba waxaa dunida uga baxay ciyaaryahanno waaweyn oo soo maray sida Pele, Maradona, Xavi, Beckenbauer iyo qaar kale oo badan halka qaarna ay dhinteen qaarna weli ay nool yihiin dhammaan asaadirtaasi waxay noqdeen kuwa ka baxay shaashadaha dunida cidina maanta aanay hadal haynin sheekay iyo shaahid mooyaane Xasan Barad Cali CBA TV Argiisa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121